kulan wacan oo wanaagsan idin aan tii bay khiyaartaa wada nagala xidhiidhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara bariga dhexe iyo waliba dalka Ethiopia qodobada bariga dhexe oo isu bedelay xulufaysi dhanka dawladaha iyo dagaalkan oo isu bedelay gabi ahaanba dagaalka saddexaad ee dunida xaaladan ayaa cabsi weyn waxa ay soo wajahday gabi ahaanba wadamada reer galbeedka kadib markii Kuuriyada Waqooyi iyo waliba Shiina iyo waliba wadanka lagu magacaabo Ruushka ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin waxa lagu hayaa reer Gaza waa dagaalyahanada ka dagaalamaya deegaanadaasi hadaba qodobadaasi oo idil ayaan daawadayaal ku qadanigi doonaa laakiin sida caadada inoo ahaydba waxaan ku hormari doonaa wararka reer Falastiin iyo Yuhuuda waana barnaamijkan inta badan indhaha ku hayay saaxiibkay kaptan Sirius oo asagu waa nin inta badan indheendheeya xaaladda bariga dhexe iyo waliba dagaalada ka socda deegaanadaasi ee kaptan Sirius ee dagaalada balmarka hore iyo dhimashada meeshii marayaan bal noogu hore kadibna bal xaaladda iyo mustaqbalka deegaanadaasi waan u gali doonaa ee saaxiib ee sidibay waxa weey kornel dagaaladu u socdaan ee urka Hamas ee Falastiiniinta ee halgamayaasha ee gubanimadoonka Falastiiniinta waxay gantaalo waxa way ku garaacayeen oo hubinayaan magaalooyinka dalka Israel ee sida magaalada muxuu ah Ramla Ashkelon iyo waxa way Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo fara badan oo ku yaala dhulka Yuhuuda ayay waxa way gantaalo hubiyeen halkaasina Yuhuud fara badan baa ku dhimatay ilaa hadda waxa way ciidamada Yuhuuda ee askarta laga laayay iyo dadka muxuu ah Yuhuuda raidka dhimashadu waxay sheegteen si iyagu sheegteen waxay sheegteen kun iyo waxa way 800 ilaa 1400 bay sheegteen dhaawacadu wuxuu marayaa muxuu ah 8000 buu marayaa marka dagaaladu si xun bay u socdaan sidoo kale iyaguna yuhuuddu waxay duqeyn adag oo waxay aad u xun ku hayaan maatada iyo birmageyada falastiiniinta ayay ku hayaan oo ay waxa way guryihii ku duminayaan magaalada Qasa waxa ka go'an korontadii baa ka go'an MBA baa ka go'an ilaa hadda waxa way waxa guryo la'aana oo hoydaana waxa way cuntadii korontada ay ka go'an tahay 1 million iyo waxa way 300 oo ruux oo dadka falastiiniin magaalada Qasa degan iyo tuulooyin ku hareereysan marka duqeynta magaalada Qasa kala joogsi ma laha sidoo kale duqeynta iyo waxa way gantaa talada ay ku garaacayaan ururka gubnimadoonka ee Hamas gudaha dalka Israel magaalooyinka Israel kala go' ma leh habeen ma leh maalin ma leh xil kasta gantaaladu way ku socdaan ee hadii aan ka dhexgalo kaptan Sirius ee waxaa la tilmaamayaa halkii bambaba ee ay tuurayaan inay dhantahay baa la yiraahdaa 4000 oo tan waa yacni wax guri bay la egtahay baabaasha la tuurayo ama ama qol hal qol oo la duudubay bay la egtahay intay la egtahay kaliya culayskeedana dee waaba inta aan sheegayno marka waxaad arkaysaa dabaqyada dheedheer ee ku yaala magaalada Qasa hal bam hadduu ku dhaco oo weliba 20-ka dabaqa ee 20-ka dabaqa weliba waxaa loo dhisay baa la tilmaamayaa si aanay u soo gelin ama bambooyinka awoodda leh dadka maadaama ay ku nool yihiin inay iska xajiyaan marka shub aad u fara badan iyo dhagaxaan sirsiraa la geliyay haddana markii hal bamba ay ku dhacdo gurigaas wuxuu tagayaa dunka weliba dhulku galayaa weliba hoos bay bambooyinka u qodaan hoos bambay u qodayaan sax marka arrinta intaa la eg iyo cadaawadda intaa la eg ay qabaan qoladan yuhuuddu inta badan waxaa la leeyahay maadaama afantriga lugta aynay isaga celin karin bambooyinkan ay rabaan wax ku dilaan marka dagaalkan wuxuu u muuqan karayaa mustaqbalka aad sileeda dagaalkan horta wuxuu u muuqan doonaa dagaal waxa weeye bariga Afrika ama gobolka uu ku baaha dagaalka saddexaad ee adduunka ayuu noqon doonaa bariga dhexe sida muuqata wadamada carabta iyo shucuubta carabtan way seyn la'yihiin inta waxaan rabaa inaan ku noqdo duqeynta xasidnimada ee naxariis la'aanta ee yuhuuddu ay ku hayso muxuu ahaa Qasa duqeyntaasi weliba waxaa kornayna kasii daran bambooyinka isticmaalayaan bambooyinku waxay wataan markay qarxaan sunta loo yaqaano phosphorus phosphorus yacni waa sun kimikola markay waxa way banku u qorxay ay sunta ay dhulka ay ku faafto ay ku baahdo qofki waxa weeye hawadii uu jiidi lahaa hawadii ma jiidi karo oksijiinka qofku uu heli lahaa ma helayo qofki naqaska ku xidhmaya marka falastiiniinta xataa waxay arintaas suntaas oo waxay dunida laga mamnuucay ayay bamankan isticmaalayaan ama gantaalada isticmaalayaan yuhuuddu ay ka samaysan yihiin marka magaaladii Qasa guud ahaanba waxa weeye waxaa la sheegay inay burburiyeen ilaa 30,000 oo guri inay waxa weeye yuhuuddu ay burburisay baa la sheegay oo ay burburinayso marka yacni yuhuuddu maadaama ururka Hamas fool ka fool aysan u wajihi karin oo ciidan ahaan inuu ula dagaali karin waxay rabtaa yacni in ay shacabkan ay xanuujisay rabtaa si waxa ururka Hamas ay weerarada iyo gantaalada ay ku hayaan ay magaalooyinka yuhuudda ay u joojiyaan marka iyagoo arintaa raba inay arintaa darteed ayay u sameynayaan waayo maadaama aysan wajihi karin
awooda xamaas ay soo wajiyi karin meelaha xamaas ay ku jirtaan aan lagaan karin urka xamaas waxay ku nool dhulkooda si ku noolin gantaalada markay soo garayaan ama ciidanka waxa ay weerar qaadiray kali ayay gudadka ka soo baxaan taaneel dhulkooda si saabi ku noolin talisadoodu ku yaalaan madaxdoodu degan tahay taliyashadu degan yihiin marka maadaama urka xamaas aan la heli karin oo foolka foolna ay san yahuuddu u wajihi karin ee yahuuddu waa dad yar oo dhimashada iska ilaali xataa askartooda waxa way dagaal foolka fool xamaas lama gali karaan marka waxay rabaan in magaalada qasab dhulka ay dhigaan si xamaas ay dadkooda ugu naxay dhahay yani wada hadal inaan galaan diyaar u nahay xab joojin degdeg ah ay xamaas ugu dhawaaqo ayay wax xasuran u sameynayaan marka ilaa hadda dagaaladu way socdaan duqeymiina waxa way xamaas iyo magaalooyinka Israel way ku wadaan waxaan u galeynaa dadka muslimiinta ah ee falastiniinta ah ee gaalada sida arxandarada ay u laynayso ayaan rabaa inaan dhimashadooda isdul taago dadka falastiniinta ilaa hadda dhintay dhimashadoodu waxay gaadhaysaa 1,507 ruux baa dhimatay waxaa dhaawaca 6,268 ruux baa dhaawaca waxaa barakacay 338,000 oo ruux ayaa barakacay oo magaalada Qasab waxa ay gudeeda guriye la'aan ku magaalada Dafeeda taasan xataa waxa ay dadku markay waxa ay guriyooda burburiyeen sidoo kale iyagoo banaanka tuunba hadana waxa ay gantaalada ay ku heliyeen bambooyinkii ciidamada waxa ay bahlada ay naxariista daran ee yuhuuda ay ku garaacayaan magaalada Qasab marka dadkeena banaanka ugu tagayaan dadkii waxay miciin bideen oo magan galeen iskuulada ay qaramadu gacanta ku hayso iyo xarumaha waxa ay qaramadu iyo hay'adaha gargaarka ay gacanta ku hayaan bay iyo magan galeen waliba iyadoo waxa ay xataa xarumihi qaramadu ay gacanta ku haysay looga daba tago oo ay yuhuudu ay garaacayaan marka dhimashada dadka dhintay 1,507 ruuxa 500 waa caruur yaryar weeyaan xerada qaab marka magaalada Qasab kale lama garaacayo sidoo kale xeriga qaxooto magaalada Qasab ku hareeraysan ma jiray oo ay ka mid tahay xerada qaxootiga weyn ee loo yaqaan Jabaliya refugee camp ayaa ka mid ah xerada qaxootiga Jabaliya marka meel kasta waxa uu yuhuuddu duqeynayaan duqeyntaasi waxa barbar socda dagaal afantir oo xagga dhulka yuhuuddu yani madaficda goobta sidii tangiyada iyo biyahamkana way ku garaacayaan magaalada Qasab ee duqeynta xagga xirka kaliya maaha sidoo kale waxaa duqeynta waxa way ku wada maraakiibta Israel ee xeebta Qasab magaalada Qasab xeeb waa magaalo xeebeed xeebta Qasab maraakiibta taalla ee dagaalka yuhuuddu sidoo kale halkaas ay gantaalo kasoo garaacayaan oo magaalada gantaalo ay kaga soo garaacayaan iyo sidoo kale markabka weynaha Mareykanka ee aircraft carrier-ka ahaa ee badda Mediterranean kasoo dhaqaaqay isagoona garaacayna waxa way magaalada Qasab uu duqeeyo ayuu dhankiisa ka bilaabay gantaalana wuxuu kasoo tuurayaa markabka gudihiisa diyaarada kasoo kacayo sidoo kalena waxa way garaacay way jireen yuhuuddu ilaa hadda wadamada reer galbeedka dhanba gaal oo dhanba u midowday oo u soo gargaaraysa dalka Ingiriiska wuxuu soo diray labo markab oo dagaal ah oo caawinaysa ciidamada Israel isagu ku sheegay ayuu soo diray marka reer galbeedka sidoo kale Jarmalku wuxuu sheegay inuu gargaar soo diri doono reer galbeedka dhan Colonel Farouq Gudow way midoobeen halka waxa weeye maanta carab aysan mid ahayn ilaa hadda dalalkii dariska ee khaliijka ku yaalay waddan ka hadlay halaaga iyo xasuuqa meesha ka dhacay wallahi markaad fiiriso waxa meesha ka socda waa yaqyaqsi baan ku leeyahay yaqyaqsi calool xum iyo waxa weeye qaraac baad la dhimanaysaa marka ilaa hadda dal carab oo ka hadlay waxa dhibka lagu hayo dalka Falastiin ma jiro dhowr waddan oo muslimiin oo ka hadlay way jiraan sida waddanka Turkiga oo kale madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay inuu waxa weeye doorkiisa uu qaadanayo inuu waxa weeye wada hadal iyo nabad lagu dhameeyo colaadda ka taagan bariga dhexe ama Falastiin ka taagan ayuu sheegay sidoo kale maxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ninka loo yaqaan Fikam Xikam Fikam wuxuu la hadlay muxuu ahaa dhigiisa dalka Imaaraadku la hadlay in xaaladan maadaama dalka Imaaraadka ay yuhuudda saaxiib la yihiin Imaaraadka waxa uu hoggaaminayaa yuhuudda hoggaamiya oo boqortooyada iska haysta marka dhigiisa ayuu la hadlay in yacni ay waxa weeye wadanka Imaaraadka ay ka qayb qaataan wasiirka Imaaraadku soo wacay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga kan Imaaraadka soo wacaya in xaaladda waxa weeye la dejiyo wada hadalna lagu soo dabaalo xabadana si degdeg ah loo joojiyo ayay ka wada hadleen marka dalka Turkiga waxaan ka ahayn oo isagana afayo in ilaa hadda adin laga haynin waayo ilaa hadda falastiiniinta caawimaad yacni bini aadnimo oo gargaar bini aadnimo yacni rayd ama soo gaadhin mid ciidan ama soo gaadhin ilaa hadda marka Turkiga laftiisa af buu hayaa adin lagama hayo marka dalka Turkiga afka haya waxaan ka ahayn oo ilaa hadda Falastiin gargaar u muujiyay ma jiraan dadaaladii sidoo socdaan
وزير كريم هدول دي مريخن كا إن هو أنتونيو بلينكن وحبوا قشكو مريا إن مانتا ودن كقدر يسيدوك لجوردن ودم هذا عرب طلبوا رهينو إنه بقشكو مرو ربا يسوي حاوي ودم هذا عرب تغيروا غير هذيني دولة إسرائيل دولة إسرائيل صارت وحاوي مقالة غزة دول كأولك تي أيولي تغيروا غير هذيني يا جرجر وحكسي درن يعني أريد أو حبر برص عدا يعني مرايكمكو وحوكوا ولا عقبا هدي وحوي ما لحد عرفته أي دميرك كدنتين شعبك عرفت إني كعم مرايكمكو يعني كوا ولا عقبا مركا أريد تأيده لجور تجيو أيوب باق شكو مريا ودم هذا خليجكو مريا وزير كريم يدود مرايكمكا ونحن كلاه الله يا حالة ما لحد أو حكلاه الله يا حالة ده ودم هذا عرفته شعورته يعني شعورته عرفته هلك أي مرايسو هدي وما لحد أي سي إن حقه ما لحد يعني يقدر نبوا حيره قلبتك يسردون يجين يو يود وش قاين ماشي جوكتا هداي أي سي الحق أي يعني شعوب تعرضت أي كعسينهن إسهين لا يهين وحديار وروعين ونور يعني إسرائيل اللي قام هنا دجال كي جوجيسو حبدا أي جوجيسو وهذا هذا الله يعني خلاف اليهود يا فلسطينيين تلاقونا ما يوم مركا إنها سأقدم بيجي لكن إلى هذا وحوي فلسطين يا حماس وحوسو جرمان يا مجرو أرنتنا بيش عالم كسكرة عسنتي قرمدو كسكرة عسنتي إلا هذا إن فرقدو وحلال يا بني إن هايدي حقوق الإنسان قرمدو مدوبي يمر هاي تسواج هايدي حقوق الإنسان كا مالك بحين بالللاية شذا كانوا حللاية هاي هايدي وحويس إن قبل كوي علي سيد جامع عدا عرفت فلسطين يحومي كطاي يقولي أماكن وحوي قرمدو مدوبي حدث كوسم يهوب كدولي الاستعمالي كرو سواب تم عتذن يقوليها وحوي للدولينيد مدلول قريركي كله ركوب في تركيا إنه كده عباد مدامات غزة سواب توجه للايين أي إلى هذا السويدين يا ما أنت أنا وحي علامة السؤال دول تاجنت هاي قرمدو مدوبي يقولها أماكن يهيج يا أي سي سي يا محمد جامع عدا عرفته والرضا صرنا يجين والروح حوي يهود هو أديجا دناها يهود كشقيه إنا إنسان أهين والرضا حد حاضر والروح حقوق الإنسان كشقيه والرضا يعني جوات فلاد الدنيا كذا عيا مركي وحوي دد إيجي سنة يعني لا لا عم باريو سيد يوكرين وكل هذا روش كمركو دجال كسيو كسيعدي يوكرين ولو دوده وحلا لدتك عدان كها إنسان كدر درة إنده بلو قالها أي الله حسوقيا ما أنت فلسطين وح كسعدا عدك الله يسامله هايدي مرك عالمي الرضي عالمي قاعدن وحي يعني أنور يعني أحب سبتين إني يهوديين أي أحب سبتين مركب إن سومالي ذو هؤجاتو ضدك مسلمين تاع سومالي ذا دا وضياش هلك نقدر يسنيه وحن قع صناينا شعب كه فلسطين إلى حسوقيو إن أي وحوي إلهي أبريان إلهي وحنلاين قنت على لو قراعيو دبعير ربض وحوي إلهي هؤجاتو هن أبوا قد يضدك كده وعمي أنت كشي دين إلهي جنة الفردوس هكا ورابي أديار بدو ما أنت هاي كابتن سيريوس oo asagu aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee reer Falastiin iyo waliba Yahuuda dhibaatada ku haya dadka shacabka reer Gaza hadaba daawadayaal dhanka kale waxaanu ugu dubaynaa warkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray dalka Ethiopia sida aad ku maqleysiin Ethiopia ayaa sheegtay inay ka qabteen xugag isku xiran oo doonayay ambaba ka qayb qaadanayay burburka dalka Ethiopia hadaba dadkan oo qaar ka mid ah lagu qabtay magaalada Moyale iyo xaaladii ugu dambeeyay ee gabi ahaanba dalka Ethiopia waxaan ka wareysan doonaa مستر شده وصلوا وعند واي صاحبي ان اديت بدل ما سنتي كورنيل فرغدو دولت ايتوبيا waxay sheegtay in ay qabatay xoogag isku xiran oo ay sheegtay dal iyo dibad inay iska soo kaashadeen una socday inay burburiyaan dalka Ethiopia sida ay ku dhawaaqeen hay'adaha amniga ama taliska military ee Ethiopia uu sheegay Ethiopia sidaan wada ogsoonahay waxa ka socda dagaal culus oo maartay dalka gudhiisa ka socda oo u dhaxeeya maartay xogiga faana iyo maartay gaashaanburtooda iyo military dalka Ethiopia u dhaxeeya oo dagaalkaas uu noqday dagaal halaaga oo aad u khasaare badan oo dhimashada iyo dhaawac iyo barakaca dalka gudhiisa oo aad u sii tirabatay laakiin dhawaaq ka soo yeedhay dawladda ee ah inay xogag isku xiran jiraan oo dalka dibadiisa inkastoo dawladdu ay sheegtay inay qabatay xubno kamid ah oo kasoo galay dhanka iyo Moyale ayagoo adisa soo xogo kale adisa lagu qabtay qayb kale oo kasoo talaabay dhanka ay alfashaqa iyo meesha Sudan iyo Ethiopia ay xadka ka wareegan ka wadaagaan ayagana lagu qabtay marka intaas laga yimaado dhawaaqa dawladda ka soo yeedhay dadkani ma urur baa mis waa dad wax weeyaan ee dhaqaale farbadan bay wataan baa leeyahay waxaana ka qayb qaadanayaan burburka dalka Ethiopia marka qaabka isugu xiran yahay dawladda faafayn ma ka bixisa haa dawladda faafayn waxa xogog wax isugu xiran qayb dhaqaale wadaan oo hay'adaha amniga ee dawladda ayay kala qaybinayaan oo saraakiisha lacag loo qaybinaya xubno madaxtooyada ka dhaw ayaa wax walba noo fudayn dhaqaale lagu hafinaya
وانا نما لا سو ابابولاي دهن سيد دولت شيغ دنكا يره غلبيدكا وحين او سوودين markay adisaba soo wada gaaraan in barnaamijyo fuliyaan gudahaana waxay sheegeen isku xireen dad kale oo dowladda kamid ah inay ku xireen way dhaqaale badan halkaas uu maamul goboladeeda ay laama ka sameysteen kamid ah si dalka hal mar uu ay mugdi u galay dhahna ama dalka dhanba hal mar afgambi loogu sameeyo ayadoo dawladdu ay ku sheegaysay talaabada ay nimankaas ku talaabseen inay tahay mid sharci darro ah mid haday dhici lahaydna inkastoo wali qorshayaasha ay socdo ay dawladda ay sheegtay inay xuduudaha u siibtay laakiin ay sheegtay inay fashilisay waxyaabo badan ay ka hortagtay dawladdu waxay leedahay barnaamijkaas uu dhici lahaa dalweynaha Itoobiya lama arkeen bay leen maqalkiisa muuqiisa lama maqleen bay leen oo barnaamijkaas uu fuli lahaa isku dhacyaa badan baa iman lahaa inkastoo haddana dagaalada socdaan oo dalka Itoobiya uu caalamka dhan uu aad uga qeyli adduunkan uu gacmaha ka taagtay oo dalalkii dhaqaalaha bixiyayaasha dhan ay ka laabteen dalalkii adduunkan ay dhamaantood ay intooda badan eelin Itoobiya wadada ay hayso wada fiican ma wadada isku halayn karaan ma diblomaasiyad waan kala laabanay xirirka waan kala laabanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo asagu iska madax adeegayo oo roo wax walba inuu qori xal kaga keeno oo de gobolka xamaarada waarta waxa ka socday halaag ah Tigray wadada wixii ka dhacay oo wali la soo imaanin oo wali la kala fadhiyo weyn dawladda Itoobiya amarradeedu oo gobolka Tigray ka shaqeynin hase yeeshay dawladda hadda gobolka xamaarada ku jaantay Eritrea dhaqaaqyada ay wado oo ayaduna de ay dhul dhan ay iska maamulato sharci darro oo dalka Itoobiya ka goysay ya xaaladaha guud ee dalka ayaa waxa uu muuqday dawladda Itoobiya hadaladeeda iska soo dabayacay markaas ma dhawaa qor la u yareeyo in ay tahay mid ka turjumaysa xaaladda guud ee dalka suu kusigeen wakaasi waa gartay ee dhanka kale dawladdu waxay ku eedaysay Eritrea in ay iyadu qayb ka tahay burburka dalka Itoobiya laakiin Eritrea kama jawaabin eedayntaasi maxaa ugu dambeeyay Eritrea iyo dawladda Itoobiya waxaad moodaa hadda inay meesha u dumaysay ay ka maraysaan moodaa Eritrea ayadu qorsheed iska go'an yahay qorsheed waxa way qayb iyo xukun dalka Itoobiya ee qayb ka mid ah ayadu gacanta ku hayso markastana ay dawladda barnaamijyo siyaasadeed ay ku kiciso ayaa rabtaa sababtoo ah Eritrea ayadu deganaashay Itoobiya wax maslaxa ugu ma jirto inta ay awooday Itoobiya kala geeyayso way kala geeyaysaa marka dawladda Itoobiya waxay leedahay Eritrea waxay nagu soo hubaynaysaa dabley hubaysan argagixisada taageerta ee maartay qalalaysa Itoobiya qayb wax ka qaadanaysa ciidamada gudaha ku sugan oo way diideen inay sharci iyo shuruucda caalamka u taalo xuduudaha inay ilaaliyaan way diideen si sharci darro ah gudaha Itoobiya ku joogaan ayadoo Eritrea ay leedahay anaga dhig badan ma nagaga daatay gudaha Itoobiya qoyiga Itoobiya askar badan ma nagaga leeyahay oo dagaalka gobolka Tigray kamana bixi doono dhulka isku haystay ee Tigray iyo Eritrea u dhaxaysana in aan dhulkaasi xukun haysan rabna ayadoo waxyaalaha badan ay saareen ayaa Itoobiyaan waxay dareemaysaa in dagaaladan aan daba dhamaad ka lahayn ee maalinkasta qolaa ay xarkaha goosanayso in Eritrea mas'uul ka tahay oo dadkaas ay balan qaadiyo sameeyso leedahay hadda dawladda la dagaalantay hadda dawladda aanay taageeri rida anaa garab in siinaya anaa garab nagu siinaysa xukuumadda meesha laga taxaluso idinka in saaraya military leh marka xamaaradan dagaalkeen daba dheeraaday xamaaradan dagaalkeen maalki la qaaday Abiy Ahmed wuxuu u qabtay weera usbuuc in lagu soo afjaro dalku si wajji u sii socdo laakiin wixii way isla tagtay bishii labaad ba madaxa imaraysa waxa la aanan lagama gaarin wali baxardaar bay dawladda ahmad ku raaysa oo maalin laba shalay wakiil fariisinkii xirada baxardaar ee la weeraray ciidanka halkaas lagu baabiyay ayadoo markii dambe ay xoogiis kaga baxeen meesha soo weerarintay dawladdu qiimo badan ay geysatay oo dhanka cirka tii garaacday ay iskaga baxeen marka meesha baxardaar dawladda lagu dagaalamayo usbuucaad sheegiye sanadiyay sii socon dagaal hadan la galaadkan oo qolo un aan talaabada dhan oo la rugmin sanadiyay sii soconaysa marka Abi Ahmed waa nin horta fashilmay hadda aqoonyanka Itoobiya waxay leen iyo dadkaas siyaasadda Itoobiya tahliiliyaba ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inta dalka la soo gaaray lama rabin markuu arkay xaaladda dalka inay soo dagaal ku dagaal ahliya galay waxa soo waa dagaal ahliya Tigray dagaal ahli waa dad Itoobiyaana oo Tigray ah iyo dawladda is dagaalay shacabka Tigray iyo dawladda la dagaalay ma aheen TPLF ma aheen maleeshiyad gaar ama jabhad gaar oo argagixisa ma aheen shacabka Tigray nabad ma ku seexanin wixii dagaalamayeen waxay hooyooyinkii iyo abayaashii iyo ciyaalkii ya dagaalamay oo dagaal ahli waa dalka Itoobiya gudihiisa waa adduunka dagaal ahli ku macnaayo muuna dhihin dagaal u dhaxeeyay in xoogag hubaysan oo ama xoog maartaa sharci darro iyo dawladda lama dhihin waa dagaal ahli waa dagaalkaasi kan axmaradu waa dagaal ahli waxa dagaalamay gabdhihii iyo wiilashii iyo duqeydii waxa dhamaad dagaalamay kana waa dagaal ahli marka shakhsiga siyaasiga hadduu dagaal ahli oo galiyo dalka inuu tanaasulaan rabaa oramkan mar markii inuu tanaasulo oramkani waxa inta aan joogay waan joogi wiilay habad way dhicun waxaas wax macquul ama dadkuna way baabayeen dalkuna way baabiyeen marka wadada saad meel dambe wax ku dambeynaysa marka inuu kulba dhan u gabay dhacay dhankana sidana lagu weesteen lagu wadaayo Abi Ahmed waa siyaasi fashilmay ay dadka Itoobiya leen waa siyaasi meesha uu ku socdo waan garanay dagaalada iyagu xagee marayaan maadaama oo ay faanadii subax xoogaysteen oo deegaan hor la qabsadeen faanad way soo rogaal celisay oo dhulka ay ka dagaalamayso wana waxiga goondar iyo baxardaar waayeen ee maalmada shalay ahayd waa kay qaadeen 7 weerar bay qaadeen magaalooyinka ay ciidanka military ku sugan yihiin goobaha ayaga laga yitaal roona goobaha ayaga ku yitaal roona goobaha ayaga laga yitaal roona
waxay ahaayeen dhanka gobolka Gojam lo dhulkaas ayay ku dagaalamayeen oo xariiq ay weerareen waxa jiray ay qudhoodo ayay gulooban ka soo yeen meel badan gulo badan ka soo yeen marka dagaalka faaniga dawladdu dhaxaya waa mid ila meereysa faana haday soo weerarin magaalada ay qabsan dhagta dhigi ciidamada u dari tuqeymo horta waxa socda kashkash si ma artahay dhimbalaha ayaa soconaya meel alla meesha weeraran dawladdu diyaaraday ku soo kicin shacab dawladdu argoos ay qaadaysa hadda saraakiil ahmaara waxay sheegeen dawladda markii ciidankeedu uu jabo in shacabka ay wasiirada ku buuxis meeshii 100 askari laga dilo 200 askari laga dilo waxay dilay 200 oo shacab orayda yaa leeyahay duqeyn marka faanaad waxa bilaabeen inay ciidanka laayaan markay laayaan inay meesha ka baxaan si aan shacabkaasi loo baabin oo loo duqeyn magaalada ay qabsan magaalada waxa dawladdu go'aan wax ku gaadhisay magaalada ay faanaad nagala wareegtay dhamaantood aanu kala jar sida uu aad Israa'iil ay Falastiiniyiinta u duqeynayso ayay u garaacay waa meel aan koronto lahayn internetka ka go'an warbaahin male isgaarsiin male gobolkaasi goobaha ku jira gobolka xamaarada dawladdu isgaarsiin ka jirtay wax muuqaal ka duuba male sababtoo ah isgaarsiin maleba korontan ka shaqeynaya nal banka shaqo ka shaqeynaya dhammaan waa goodon marka faanadan waxay wataan telefoonno eritiri lagu soo jaajgareen markuu daban oo lacil dagaalka lagu duubiyo kamaradaas eritiri halkaas ka imanayaan nimankan warbaahinta faanada xaggaas ay dabada kula jiraan waxay dagaal muuqaalkay duubayaan way noqonayaan markii dawladdu lagu way garaac laakiin dawladdu dadkaasi ugu argudaysa oo meeshi way buuxinaysa faanan laayna dhin ayadoo shacabka laaynaysa marka de shacab la laayana wax laga dhayf mana shacabku way sii gadoodayaan way sii fogaanayaan een ma artahay markaas cuqdada iyo kala fogaanshaha dalka Itoobiya ma sii socon mooyeen abi mid guuleysanay ma iga qor abi maalma aan fogeyn oo meeshan ka soo tabin doona insha Allah jiri doonta abi oo cararay abi oo xilka iska casiray ama abi oo la qabtay laakiin waxa u badan in la qaban doono sababtoo tahay dagaalka ciidamada dagaalamada ciidamada dalka Itoobiya waa ciidamo xoog dagaalka lagu gelinay militarigu haddii dagaalku ka bato khalaadis laga siiso waraabaha hadii la garaac marka ugu dambeysa adigu xun khalaadis aad gaadhi isku soo kaawo jeedada ay saxay markuu daalo adigu kugu soo laaban Itoobiya abi ah xisbi militari uu ka xaynay saraakiishi madax oo garaacay gala dagaal geeyay milishiyada qaada ciidanka halka bad way dhamaantood khalaadka gaadhay waxay ugu badan tahay inay militarigu go'aan gaaraan aha abi maadaama xal waara la imaneynin oo wax soo socdo soo naasay afgambe sameeyaan afgambe ma asagu may qabanayaan oo dilayaan haye dalkan waxa uu dhawaaqayaan inuu isku tashi baarlamaanka ay la wareegaan dalka ayagu afgambe inta ku afgambeyaan ay dalku maamulaan maayaan ayagii la xakaxaynay ee burgi dabaal laga ayaa nabad keenay way ayagu nabad ma keenayaan laakiin ninkana meesha dhaafinayaan sababtoo ayaga ilaalinayaan asagay meesha dhaafinayaan asagay qabanayaan gudbi ku ridayaan ama wiil baa la sharxay boodku dhufo kadib golaha guurtida labada baarlamaan akhris ay hoose yaa la wareegay dalka kuwaas markaas maamul oo xal nabad ku dhawaaq isku imaasho habada la joojiyay degdeg ah ka mucaaradka maqala jooga iyo ka baxardaar inta kasta duur ku jira dhammaan ay isla iska soo xadariyaan dhig si loo dhiso Itoobiya nabad waa ninka rabay Itoobiya wada jir ah ninkii aan rabin Itoobiya wada jiraana dagaalkaasi wado wala saddex sabab baa isku dhicun qolo qolo ka adkaanaysa male laakiin haddii rabaan qolyaha Itoobiya nabada u nasab sheegta waa sida Tigrayga iyo nimankan xamaarada hadii abi la dilo miiskooda halka imanayaan oo militarigu dhawaan wali waa shaqeynaynaa haddii nabad la rabaa isku wada yimaado waa la wada hadli ciddii lagu qanacsan yahay dalka hoggaaminaysa waa la isku wada iman haddii kaleeto oo ay diidaan qolyahan xabadana oo dhahan xabadaas sii wadaynaana dawladdu way isla socon militariguna markaa dalka waa lagu gartay laakiin waxay u badan tahay abi dalka laga qabto hadda reer galbeedka iyo wax barnaamijyada shirka isku xiran waa wax la soo qorshay dalka in laga qabto waa dhaqaale aad sabab la geynaya ciidanka la shaqaysanaya ninka dalka si looga qabanaa wala diyaarinaya okay qorshahaas soo laada waan garanay haddana soo dhaadhacano dhanka iyo galbeedka city maxaa ugu dambeeyay galbeedka city noo nimaga afartahayd baa qorshayaal culus bay deegaanka u degeen dadka Soomaalida ay rarayaan geedi geedi daba socomaartay dad baa la rari oo baabuurta iyo awrta lagu guri markay guuraan galatan dad kale la soo dejin dad kale laakiin waa la wado oo canfar oo canfar la soo dejinaya barnaamij waxa baarlamaanka ay bilaabeen hadda oo la bilaabeen inay dadka Itoobiya inta isku sii baabeen in afti la qaado xuduudaha afti laga sameeyo si Oromiya xuduudaha loo xaqiijiyo lacalaba dalka burburo waxyaal qorshayaal badan baa socda si xuduudahan loo xaqiijiyo hadduu seen dagaal u dhicin waa inuu hadda baarlamaanka jiray ee adduunku aqoonsan ee sharciga ee mandate uu ansixiyo wax oo loo dhaho baarlamaanka waaga Itoobiya jiray ayaa meeshan ansixiyay barnaamijyo waxaa wadaa qolo walba dhul ballaarsi waxay bilaabeen baarlamaanka hadda federaalka inay dhahaan xuduudaha Soomaalida iyo Oromada ayaan kala xaqiijinaynaa ka canfartii Soomaalida ayaan kala xaqiijinaynaa ka Tigray axmaarada kala xaqiijinaynaa ka axmaarada iyo waxaan kala xaqiijinaynaa Oromada barnaamijkaas la bilaabay
مرق قلادي عن فرت هاي ورد الأقصى ما لحنا نقول له بابايو والله كله تتميو ورب ما رح يتعاقد قاعد عن فرت بشيء أنت سواء قاعد لنا بلو ريت أب سواء بكت رجع أنا أنت سواء ترسل وترتن هاي ورسو شيء واحد ما قيمسي وابا وابو حويا نفط رودلي أكروي نفط رودلي وين هاي وترتن على وكل جرال الأقصى ما لنا مرق عن فرت بحب الله من عيد ما ذي تذكر رنا يعني هاي مرق رنا بقلب كاسبة ماشي على قد جيابة لولك اللي يجوري وابا لسنا جابه هاي قريه يبيح ولا قبسم بابا لا قبسم وابا واحد من دابير التراكمات إلا لما قال أنت هسه بوسك أنت تولد أنت هسه تاي دين أنت هسه أنت قوي جالس يديريب ورد غياب ساعدي ولا نوري واق خوشة هذا قبل تذكر صار واق طلعت وحشة كان أسبوع عن جوديس وقران شن تولو أنت اللي قرر ضدنا لتجي وعيدنا عفتنا أي مادين هاي حدنا ملتري هذا الكلام رأي هاي وعفتنا رسعة واق هذا الكلام كان بيت تزيد بقول بقول كيلومتر سكوير جوديس يسوق كلام وعفرت سوق لا عفرت سوقش هي واحد هي كده عيار ملا هي تدك يسوق حيا ويسوق جورا مرك واحد في عوان تدك اللي ميجا حوالا الناس بحسنا يعني هي تدك كله تقولون كان مرك الجودة ميسك سوق جورا يعني هي مقالون كيسوق عرا يعني هي مرك عفرت النوع عسق قرشها زي قالت هذا واحد ملاشية ذي واحد عيدنا تشوق ماشة متر مية واحد حبت كل ذي ملا هي ملاشية كده جورا يراعي هي أجاك عرا يا دي ملاشية ذو هوب كده كارا ما رساس كارا ما تو عفما جرين واحد دوا كل سوق كده أو عمان لدوينن oo ciidanka aan la kaabin cid kisi waa in la kabo cid hadduu dagaal galo kululaado waa in ciidan bedelo la helo oo dagaalka wax ku soo socda gurmada male tin gurmada guusa maasa milishiyad taliska milishiyad ka soo xarisay ila mesh soo arra waxaan soo dowladan soo kabeysay male wax dhaqaal lagu bixinay male waxa ka joogayaan mesh milishiyad isugu maal magaalada ka xaq xisay imanayaan ku soo urursanayaan maalba ta kale ku soo urursanayaan hadda shan ilaa isugu yimaa caasimadda oo lagu soo wada urursanay dadkii meesha deganaana ayuu ayuu waxaan mudan inay qulo qab jabeen qab jab weyn iyo jab weyn moojinayaan hadana gobolka dadka joogay kala qaybsameen Quebec City ayaa kala qaybsameen waxa ku kala qaybsay qayb waxay leeyeen war Soomaali waxayno haysa oo maanta dhul inala difaacaysa dawlad ahaysa dhulka anaga masuulka dawladdu u dhaartay baarlamaan iyo wax walba sameysatay digdigays ka fadhida ma difaacaysa baarlamaan ka hadlayo deegaanka u dhashayna ma jiro dawlad ahaysa dhulkeen ilaalinayo difaacaysa shacabkeeda ayuu leeyahay iyadoo caafimaad iyo hub iyo warsaad la daba taageerna ma jirto qayb waxay leeyeen war baash inta xanuun ka badane ma magaalada ku biirra afartan يا عز هي ما مس كبير هي تروح انا الى علشان اي ودنمي ما تقول لي الدفاع يا ملك هي تنهنا مره عنه هي قيبنا وحي ليهن ما عفر وين الله ان موير وحكر ملك وانا اوغا تغينا هي قيبنا ويسوق القريان قيب بابا هذا لا سوتبه هي او عفرت دايس ور قبصده ماشي وحنا الدفاع يا سومالو سومالي هذا من نمي دوله نمي الى ليس او سوتبه ما جرتي وان غرتي نينكي قبطلك اها اسو وحو كو دمي كان كي ماشى لقى صدور جري وجو سر إي بي بي ذا كي ما بحس ده كان كوا عفر زمان نك هتقول كيس قرب ما لقى بسنة سنة كبر بل لور سنة كبر لور وري ماشى لقى صدورته أسا قرب عيسى لقى صدورته قرب عيسى قرب ما لقى قرب عيسى حال قفص وما لك بنور عفر قلنا ذا يسا بنور ما هذا ما أسا مشارح ده مرة ما وده لقى ما لقى ده يعني ده كيس ماشى ده يعني قبل هذا ماشى ده وكل قيسين هذا حال بيرو بيش عيسى وين اللي ده جنتي هذا بيش عيسى وحبي وحكوسي قيسته أسا يقول كيس ورا لقى نيجاز أي حلقة جيستي حلقة مشاركة قاطع ما هو مشار وين دوق ماشي دور كجيلي هي واحد دين كاسو لقاس دور ثمان حد ما بكاه الله سبعة تسوى ورد بوت نازل بين هي مرة تسوى لقاس حي رض واحد يقول له يجيب كجوجا الهواء يا حلو والوسين كت نازل عليه أول كي كلا سووا السياسة كهان جري تي بي ألفت مدير دير لسه شقين أيه لورن جري مايا إنا إنا هبل درر أو نكل لورن جري بعيد كار لا warkaas umadana ma haye ninkaasi waa ninka een ku jira wuxuu ku jiraa golaha dib u eegista dastuurka Itoobiya ku jiraaba haye ninkaasi haye waa nin een deegaanka Soomaalida sheegtay inuu aqoonyahan yahay oo sharci dejin waxa wuxuu us waa ninka loo xil saaray baabinta xuduudaha madax madax baabinta xuduudaha waa haye waa ninka uu ololeynay in Itoobiya xuduud kale yeelan karin deegaanada inuu calan dowlad deegaan la baabiyo calanku hal calan yahay haye barnaamijkaas waa taaba haye ninkaasi ka sii xajiray bakas kaasa daamur la firi waa ko kan ku sii xajisan yahay marka dadkii iyaga ka soo jeeday baba baba asoolama dhikro dadkaas dadka sida Itoobiya ma isticmaasho dadka wax qabadka ama dadka muwaadinka ma isticmaasho dadka meesha la geysto waa dadan muwaadin ahayn ruuxiisa mushaar qaadanaya oo ciid iyo dal uu ka naxaan lahayn nin aan dal lahayn Itoobiya qaataan dadka Soomaalida meesha u dhigay ku dal kala ama badan dadka dal kala ahayn waa waa dad ay ay ku dhawoodo ay dhigooda ka dhex dareemayo dhiga Soomaalida ku jirin way hada inay dirirkaas oo kaleete ee ninka aad faarax oo kaleete ahmed shido kaleete nimankaas maanta hadii aftir la qaado oo looyad ka tirsin Itoobiya garacaya waa gartay
برنامج كدلا عيدور ديغان كصومالي ذا إسبارة كدلا عضي بولس كا ديغان يامحي نوم قالا جيك جيك حولو بادن باكا صحبا هاي سيان واركيا نوركو شاكني بولس دول ديغان صومالي فبكو لغي غاتا هاي و نمن إتوبياني صومالي سيسا عوفكا كحوغا أسكيري غاوفكا سوء عشتا حلو يقانا درجة لسيا هاي عيدا مدو حول با حولو بادن أو دروفات بس عندما أقال الآن بسوي جاهد بالآن بسوي جاهد شاهو دي سيقار قوحب قتلاين سبارة بالآن بالير نيك بولس قوحب ناسو اسكتو عم قاريس كيقلي دب شارع الدرات لعب فيه لو صور على تلسوق قهضي نين قاري داقاتا فراح كله لقن فروح كله لقن نقل عرية قرب أردية يا صور روغة بسي دك أصور قاري بسوي وانتو لوقت صور صارتك وشركة ماشن ماشن مرايدة يو لوقت صور صارتك عرب حولي هاي ولي الى ايديبت ايديبت موين ما انت ما جرت ولا ان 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 هلكا كدعقو هلكا ما تبع يران ايوا حلا قبت غادي لابا تاير قوري غاي ولي هدا تاقو قوري دب جوزر با تاير كو دعايس مركا ماشو ما كونفورتي مقدش سو بدش حدا كسبا مقدش اس كانو قليلا سبت راكي قبصا مقدش يمي راكي قبصا دقي مقدش باش كير كلين هي سبارادي لعيت الدعي والسقي كوري بوكي وحلي باك جواز كعادل ماشي طقي المقتير هذه توب ما بدي نسمع له طقي كذا مره تقاب ورق ماي كونفرس صومالي صح صمرير حتى دتك ري بدي طقي كل جرسي نوع كونفرس صومالي واه وكاس خرشال عز جيك جيك مدحوينا مصطفى كوخا لا مو قبسنا له دوديان سمادا طقي توب لا مو قبسنا وين لا كيرون كم مصطفى كاسي حنا لا شقي او دقي كان كسي واد دتك يبان كبيران هي وكاس واسك سوق بقبلنا برنامج كنا قبيه دم بأيام دعوة ديال سوق دني حالة حديقة أن إذا كتب جيوري فلسطين ويا عكران تهاي أو وأنا راه ذي نمك يهود حالة وقوع عكران تهاي كده مركي دقالي هنا ذا فلسطين أي جودها أو جلنكو حكتر سب حكر الله تلمام يا إنكو حاسي أي جيستين محن كده هاي دبعت أدق أيو جيستين من منك لغو مقعابو إزرائيلين هذي أنا هل يلا بكو كاوي ديو نيوز قدام بيه ما دام مظهر في اللي ذي شاشة ده هاي يقولي ورجسيد قدام بيه هل يلا بحدا نو قدر تعرض سو قابين أي وحيابي قدام بيه إزرائيلي يو حقوق فلسطين سيدي بيت دقالدو سعودان فرق قدو دقالدو وي سعودان حماس وحي قنطالكو قراء عيان محوة ها مقالوين كإسرائيل سيدو كل يهودن وحي قراء دقين إيسا مقالدة غزة دقين إيسا ما تدو وحوي وادي بديال خساره دلوا دلوا نع وسوسي هذا يا وحال الشيء هي عفر يطون وراي كان يعني كل إنتان محوها عين دجال هذا كسر دوا يعني قنت على ذيك قرا عين أورك حماس مركينها حالات دمرك ويسيو عصر ويسيو قرتي هذا محكوى دي يفرديه إيه مجال هذا مقدش إن مجال هذا مقدش هم مدحونها إيه سي خاتم يستيد عبد القادر الفردية وحكونا للي هي سعدنا عن هلا إنه مدحونها جمهورية فدرالية الصومالية مدن حسن شيخ محمود يسيدو كل الرجال مدن حمزة الرجال الصومالي مدن حمزة عبد برة كل ما ضوا حلقها الله يا أقون سي إيه سي يوحوي إيه سي حقوقه يكل دولت فدرالية ك سيدي وجهه للهيد يوحوي إيه سي سيقولنا قلها مامول كسر بيرة مامول دولت فدرالية الصومالية مركو هذا الله ملف عن بمريان وهذا الله سي وحيسكود دينه من جح عبيان وأي فشريان نمان حليبانا وحوي من دمنا الصومالي وحقوقاتا وقوي كسو جيدا وقصوغن بقالادا مقدشو ايا اسكدو عبد حاشي حليبان حير ماري وقوه الرياض ايا اسكدو ايني فشريان نرزار قوياك الصوماليا مدان نينيكا لبحي محوها سالح ايا اسكدو ايني فشريان لكن مدحنوه ولفهمي نمان كاسي ان وحوي بوهشي الصومالي من دمنا اي كود عضي قدك اي كود عضي إنه يروان إنه يكسي هيان أيوم مدحينه حس الشيخ اللي فهمي هذا نمدحينه وحديار وياي أقوان سجا يحقوق ده إس إس إيه كل هاي إن دولة فدرالية الصومالية إنه مال مر يحديار وياي سجل رجاري سيبا نمان كينه وحوي إن در درالية يودين مدحينه وحوي وخوج عسير نمان كي وقوي ماشل وجو إن محوا نمان كي وقوي كسر جد فرق ذو لبا قاضي الصومالي وجوان إن كونفرس الصومالي وجوان قضب أي يعني إني ماشي شقة شقهام ويسو شقة تجد وأيو سومالي لان ومامور كاير وبعمي كذا مصبي حكوات ورانا سيلايو كودني ماكو ديق وهالك ما يسو شقة تجد ماكو كوب حوجو عن شقائي وحويني كتب عدان ومشاري وجنوي قاطع الحلال كان دولت في درالك أي كه يعني من نمط الصومالية أيان هذين كوجوان يا أجدها لبعضنا وحوي مشروع عن أرجع حسابها إخواريتي أكون فرت الصومالية كجرة daqaalaha waxa loo samariyaa xildhibaanada wqooyiga kasoo jeeda siba beesha dhexe isaaq xildhibaanada kasoo jeeda ayaa la soo mariyaa
سواي وحوي مركز قدوميها أورك الشباب ونقدنين بيش إساق بيش اللي حكسو جد وحو نقد وحوي العقبة وحوي جلها اللي حي خوارج مركز دوران قدوميه قائد كده مقاميه العقبة اللي هو بحيا جلها اللي حي ولا كلا لوشة ولا شير مالا العقبة اللي هو كلا لوشنا مامل كسمال لا بسوديبة مامل كسمال لا نوحو سمريان حلوان هذا إن من هذا الصومالي الأوجنا ماشله يعني هذا الشيء أي العقد الله الصومالي سيد أدر تيد بكون غضانين وقوي في سجدة وأن كونفر وحوي يكوبناين كونفرنا لانجاب كوا أيوة حوي قائد وحوي حركة إن محوها خوارج الشعب وكون غضا مركل هذا الجندا يعني ما كان ماشي أوجنا كلفوين الصومالي يو حوين يكون مشارقاتان وشقاهم بوجنا يسيدوا كله نقالها أي الله الصومالي خوارج وحوي la rabin koonfurta Soomaaliya ay sida qulubka ay culada ay ku sii hayaan aad iyo aad baad u mahadsantiin labadiinu badawadayaal barnaamijkeena ifaaqada deemahayeen ku gunaanadeen 19 oo dibdambo kulmi doono mid kan mid la mid waxaanu kaga tagayna sidaa nabadgalyo.